maamulka gobolka Banaadir ayaa wada qorshaha dirdirgelinta ololaha la dagaalanka muqaadaraadka si bulshada looga badbaadiyo qatarta maandooriyaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filishe ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay doorka ay dhalinyaradu ku leeyihiin ololaha ciribtirka maandooriyaha. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa kasoo qayb galay boqolaal dhalinyaro ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimayaal, fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Halka munaasabaddu ay ka dhacaysay ayaa lagu soo bandhigay muuqaalo ka tarjumayay howlgallada ay ciidanka booliska Soomaaliyeed ay kula dagaalamayaan maandooriyaha iyo dadka isticmaala kuwaasi oo ay ka fuliyeen degmooyinka gobolka Banaadir. Heeso ka tarjumaya dhibaatada muqaadaraadka ku leeyahay bulshada ayaa lagu soo bandhigay goobta. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir iyo agaasimaha bilcisoo celinta gobolka oo goobta ka hadlay ayaa muujiyay halista maandooriyaha uu ku dhex leeyahay bulshada. Anigoo ku hadlaya codka dhalinyarada gobolka Banaadir, in barnaamijkan sidii lagu yareyn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeedna gaar ahaan dhalinyarada gobolka Banaadir ugu wacyigelin lahayn inaan u istaagno sidii dalka iyo dadka runaantii ay ugu badbaadi lahayn khatarta ama dhibaatada ay leedahay muqaadaraad aad u saameeyay magaalada Muqdisho oo aan ognahay saameynta oo yeeshay ee dhibaatada ka taagan oo ah in muqaadaraadkii maanta oo heer sare oo maraayo oo keenayso in dhalinyaradii lagu dhiirigeliyo dad oo muqaadaraadkii bartay. Taasna waxaan ballan qaadaynaa sidii looga yareyn lahay wacyigelintan ay u bilaabatay inaan annagan u joogteyn doono. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inuu yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir qof ka warqaba bulshadiisa waxa ay ku sugan tahay iyo xaaladda ay xilli kasta ku jirto. Waana kaga mahadcelinayaa inuu yahay aabbo u diidaya ubadkiisa inay noqdaan kuwo daroogeystayaal ah ee ku dhacdhaca laamiyada bulshadoodana aan wax badan tarin. Waan kaaga mahadcelinaynaa mudane gudoomiye, damqashada damiirnimo iyo midda waalidnimo aad u hayso dhalinyaradaada gobolka Banaadir ku sugan, waana kaaga mahadcelinaynaa mar kale. Run ahaantii dalkan 75% dhalinyaro waaye. Waddankan waxaa gumaysiga ka saaray oo xurnimadiisa keena dhalinyaro waaye. Haddana waxaa naga saabi karo maandooriyaha la dagaalami karo dhalinyarada inay tahaamisan nahay. Dhalinyarada waxaa la doonayaa inay barnaamijkan geeyaan xaafadaha, gaarsiiyaan dhalinyarada walaalka, saaxiibka, ninkaa isku galaas ka tihiin, hadduu isticmaalo maandooriyaha inaad ka celiso, u sheegto, wacyigeliso, ka waaniso. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filishe ayaa ugu baaqay dhalinyarada inay udub dhexaad u noqdaan la dagaalanka maandooriyaha oo uu sheegay in khatarta amniga ee jirta ay sabab u tahay isticmaalka mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan. Marka waqti alxaadirkan hadda, yacnii waxyaabaha ugu khatarsan ee bulshadeena soo wajaha waxay tahay maandooriyaha iyo amni darada. Maandooriyaha ayaa dhaliya amni darada. Sidaa darteed, haddii maandooriyaha aan la dagaalano, ka wacyigelino bulshadeena iyo da'yarta, waxaan aaminsannahay in amni daradu ay ka baxayso meesha. Marka waxaan rabnaa bulsho nadiif ah, bulsho da'yarteedu waxbaratay, bulsho magaaladeedu ay tahay magaalo dhisan oo horumartay,
oo leh kaabayaashii dhaqaalaha dhammaan horumartay leh shaqo abuur ayaan doonaynaa. Halkaas aan u soconnaa haddii marka da'yartii shaqada loo abuurayay, da'yartii tacliintooda lagu dadaalayay, da'yartii la horumarin lahaa ay ku mashquulaan yacnii maandooriya iyo daroogada yay tahay cidda dalkan yacnii mustaqbalkiisa ka shaqaynaysa, yay tahay cidda dalkan iska leh ee iyada yacnii dadkeennan yacnii waayeelka ama waaweyn kala wareegaysa dalka ee sii horumarinaysa. Marka khatarahaasaan ayaan aragnay, sidaas ayaan aynala noqotay inaan farrintaas gaarsiino dhalinyarada. Isticmaalka maandooriyaha iyo ka ganacsigiisa ayaa sanadihii dambe si weyn ugu dhex faafayay bulshada, gaar ahaana dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood uu ka habsaamiyey waxbarashadooda iyo hiigsigooda mustaqbal wanaagsan. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle.